Orla hamani tishana de toro shoy ka kala ya shatega ka ma ta lagu gudu chiro asta markasina u a rusiya sadad kar rais aya ta gar ya sha rusiya sadad kar rais ay ma ta isku gu so pe fagaara akhriya da magalada gabile halkaas wa ay kala hadleen masuuliyinta rusiya sadad kar rais oo ka ay gudoomiya rusiya sadad ka si maulid hasan barre waxayna ka warramayn ku horeen ba wax qabad ka golayaasha deegaanka hadii ay ku guuleystaan talada goobaha deegaanka gudoomiya rusiya sadad sadad gabile Mawlid Xasan Barre waxa uu maamulay taageerayaashiisa maanta isku soo baxay oo la doorashooyinka golayaasha deegaanka sidoo kale iyaguna waa halkaasi hay'adda kooban ka jeediyay xubno kamid ah musharaxiinta urur siyaasadeedka rais oo kamid yahay Axmed Saciid Kibaar Axmed Barre iyo waliba musharax Faisal Maxamed iyo xubno kamid ah musharaxiinta golayaasha deegaanka urur siyaasadeedka rais oo dhammaantood ba tilmaamay inay diyaar u yihiin inay ku tartamaan tartanka oo la doorashooyinka ee golayaasha deegaanka gabagabadiina taageerayaasha urur siyaasadeedkaasi oo u socday racan isla markaasina marayay jidadka shaaraciyada magaalada gabale ayaa isugu biyeeshutay falaaraha khariida weyn ee magaalada gabale waa nimcaan dhe gabale.